goobtaasna waxa waxyeelo ka soo gaartay dad shacaba orayda oo gaaray ilaa 16 qof oo dhaawaca waxa waxaanun badan ilaahay ha u naxariisto laba gabdhood oo yaryar oo goobtaas ku dhintay ilaahay naxariisti janahaas iyo gacanka aq daran ayaa waxyeelaysay sidoo kale waxa ku waxyeelo ilaahay saddex askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida